السلام عليكم، أهلا إذن سلامة يا أخي، خيارته سو دوادة إن شاء الله. إن هذا أو سلامتي ملك استو تشوكتان إن سكراب إن دي هذا تكون سبتها شنال كا إن عرشينا يا إنت. ويلكم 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 بعد الله يا هادو إلى إن ولا شيء ما أنتم حيدين هيسا إن وحيدها يعني هذا فيديو وقرح ذي سيدا هراء ويريب هدا نبو عصب تاي سوفر يسو جنة الكوا جنة الكي قرح ذا وحاكا هذلنا عاتا ذا سيدا لسكو عاتا سيدا لسكو بورو سيدا لسكو قرحيو تلوين حق عاثمات حق قرح ذا ما شاء الله سوفر يسو كو خساري ميسي جنة الكن فائدة وين ايدك قاري دونتا ان شاء الله سبكرايب سو ساند نوغلو من كمبلا الكنا تابو فيديو كستا إن صعد عصي تدو أركت إن شاء الله طلوا ما أنتم حندين هيا وحندين هيا إن وحندين هيا فيديو أقرح ذي أكو سابسن هدو إلى هاي ده إن هاي هتو إن وحن إن إذا تسي دونا دت كواح أكو سما اسمه وجي عن ما تك هلا يا هدو إلى هاي ده إيه سيد الله برايت لو قد يجلها أما الله إسكوسي ملها أما الله يعني إن هل كلر لا قد يجلها هل كلر وفهم إنسان وحواي يعني إن وهل كان مدو واي هل كان عبدان واي هل كان كلر واي هل كان بلاك واي هل كان وايت واي هل كان إنه در وجهك كلر نقدو كلر ربضاً ما أفعى بدن أو حا أو بدن إنه بدو مدو وكسر ما اسمه سيدا هارها أو كله إيه بعد دبع كله دبع إيه يعني شركة كل حشرة ومدو يكو وكسر بحسن وير يرو كسر تاجن وح كله وحاس ودن وحرمنا إينا وجهك إسكو إكيسينا دو إلهي هذا ون هل كلر كدينو هدو مدوبة هل كلر ومدو هدو مارينا هل مارينا هدو عدا هل عدانا إن شاء الله وان تراي قرين إن هدو إلهي رادو إن لبشي باسكو ترسان دونا لكن أدي دادال كايقو كحرام تهاي سيدة أبدا دايشي سومالي دي نوحي يقانان هدي ما أنت إنتي سمعيان إلي دهان بداتنا حبا إيقا ما سمعين بوحا وابين ماها وحي لسو ديقوا وحي لسو تجابيي أنا إسبشالي وحي لسو ديقوا وحي لسو تجابيو أما قفا كنت جابيو أما نس كنت جابيو وحكو والا تلي أو آه يعني إن إسكا صوديقون معها يعني وحس إن علمي أهانا وي وحان صوديقو هدو إلهي رادو فإيدنا كو يالان دونا هدو إلهي رادو وحان صوديقو وكدو إلهي كبغانا يو تدك مصير يو سرنين كما فينا إن أدبين آنينك هداد عشي يجيسي أدرونتو عشي يكتا إياوان أكسن مروالبا إن يعني وحو كفا إيدا يو يعني وحو كفا إيدي لكن وحبا أترينين يعني وح مالين أوكرا معها وح برملا أرادي برملا أرادي هدا تقانيدي هدي أدا نقوم بالرادي كان يعني قفك أشي ساس واي يعني وح موالا برتا دون ذا علمي كستوحو لي هاي علمي كستوحو لي هاي إن لبرا برشو إسكين كدت بابرتا تمها برد بابرتا إن ونها دت بابرتا مقارك هذا بابرتا وسكين كي مقارك واسكوميت إن محيطو إن عذرة كدعة وحقوف كده إن كرا إن تاسو صنو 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 إن ضد بابرتا بيوتيا ضد بابرتا هبك يعني سكين كا لوجا قاعدة وح أما لو دويو يعني وح وين وح وا برشة وا علمي حتى هذا العلم وح حاجة قصة لسنين ولي جها صادقين صادقين وايد ضد كودن باجين يسا وأنا دبي ساي قفكي وحي ماشي وكاد بنا هدو مريو قبر ما مالين إيجي شيكي سيكير بايدي شيكي وحيتري ميل بانكا سوى مقلاي مقرانا يماشي هدي مشيكي وحيتر كبدو إيه له سنجبيل إن هل كان مري هل كان مري ماركا ساندس إن سنجبيل ما يي تو وميلا هاليسا لمرينا يي سنجبيل ماركا وحاكو يري ده مقرانا يرنتي ملاعين دي بيقوليين أنو دمد بابو إن مركان قبل ده حيصير مكان مرصدي وين جبتي يعني ماشي وين كجبتي ويبي يقول تروح يتر تيس كداي وحبار اسكو ضغطر يتري يسنت ميل كم يتاعي مركان مركان تحسو جد بنيسي مرة والبا وح علمي يسن يسي وناكسن وقفك أقول شيكتو أيه وناكسن إنا تقول شيكتو يعني وح أنا أقول هاي وح تسو سير تكريسة أما أتقانو أما أتبعدي أما وح تريو يوح أنفع أولي يا قفك أدوكت هاي هادو إلهي رهدو لفا شيء أيار إذا تسي دونا ودسكو دريسا ميل كلمة مرينيسي
dibicda yariku madow, meesha yariku madow ayaad fartaada intaad qasato farta saa leedahay, yacni wejiga kalaa iska gaarsiin. Also waxaan ka kuugu darayaa mar walba oon aniga soo dhigo, yacni wax idiin soo dhigo, inaad allarji ku tahaa dhici karta. Ma wanaagsa inaad qofka wax u tarta, maahane ana waxaan rabaa inaan wax idiin taro. Inaad wax yeelo uu qofka aad u samayso ma wanaagsana, aad isleedahay wax ku tar. Yacni waxaa laga yaabaa qofkan uu allarjig yahay, yes. Hadda dadka culimadan waxbaadha ama seerjka sayniska waxay sameeyaan markay wax soo bandhigayaan, waxay sameeyaan tijaabo, ma iska soo dhigaan ma dhahaan waxa waa wa khalaas waan dhamayna waari no. Hadda waxaan arkay dad dhahaya waxaan marsada khalad. Waxa qofka waa inaad tiraahdo allarjig ma ku tahay in ya okay ila bin aadakaas humin mahe. Gabar maalin iskuulaasan hay waxay jiray naad, naadkan la dhaho almanka, hadduu agteeda ka uro cunis iska dhaafay waa barara. Markaa dadaa jira waxaan ad qasaysaba sunba ku tahayba ayaka. Markaa waana iga tahay, waanooyinka waa kusoo daraa mar walba fiidiyoyadeyda, waayo waxaad ad dadka qaar ku dhaantid inaad sheegtid baa ku wanaagsan oodan la aamusin. Dad badan baan ku dhaamaa runtii intaas, maxay hayto dadna waa iga sii fiican yihiin. Adduunkan waa tiiba tiibo iyo kala maskax. Markaa waxaan ku leeyahay ay haddii aad dadaa hadday waxaan anqasaayaba ay agagaarkeeda mar ay maqaarka ii marimariyaan maahane, agagaarka maraan way gubanayaan. Markaa waxaa fiican gacmaha maaragtay meesha wax basiid oo cunto ah oo qofka uu ku yahay, oo cunto oo cunayna annagu caadi noo ah uu qof kale ku yahay khatar, oo hadduu cuno uu gebigiisiba uu xanuunsanayo dhaqtarka la geynaya. Markaa please and please wax walba iska tijaabi, maalin kasta waa inagu soo daraya. Maxay hayto xoga waanada hadduu ilaahay yiraahdo, qof kasta ood ka daawataan, wax kasta ood ka daawataan, cadaan iyo madow iyo soomaali, barnaamijyada quruxda cuntada iska ka feejignaada. Waxyaabo badan baan soo joogay ama aan akhriyay aniga oo cuntooyinkii dad allarji ku ah runtii. Markaa waxaan kaaga digayaa inaad wax kasta aad tijaabiso, even waxay aan soo dhigaaya soo sheergareeyay, because ma ogi adiga, ma ku ogi waxaad allarji ku tahay, waxaad allarji ku tahay iyo waxay skinkaaga qaabilsan yahay ma garanaya. Markaa waxaa samaysaa, ani weligay dhibaato maan geysan ilaahay ima geeyo, laakiin waan waana aan samaynayo oon leeyahay qofka ka taxadar hadduu ilaahay yiraahdo. Insha allah waxaan leeyahay markaa tijaabi meesha maaragtay gacanta baabacadeena ku aadanee dhudhunka maa la dhahaa gacantaadan saas markay tahay xaggeeda kale u gembi, meeshaas waa jileec, meesha gacanta agteeda mari oo dhegta hoosteeda weligaa ku tijaabi. Qas waxa ha ka walwalin, qas inaad allarji ku hayn baa dhici karta, wax kasta nooc kasta, xitaa cuntadan cunin hadda laisku daraayo, wax kasta dhagta hoosteed ku tijaabi. Haddii marka ay cuncun kugu keerto oo cuncun kugu keerto oo bararto ku xanuunto, ha u dhawaani waxaas, wejigaaga iska marin, waayo wejiga waa baasaboor waaye. Hadduu ilaahay wejigaaga ka dheere inuu gubtaaba dhici kartaba. Markaa maanta waxaa samaynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo intaas waana iga ahayd iyo ku xiiqayo, yacni ma rabo in qof bini aadana ama ani aan dhigo ama qof kale uu soo dhigo wax yacni damage uu raadinayo qofkaas adigoo kale waaye, wejigaagoo kale waaye. Yacni ma jeclid in wejigaagu wax kaa noqdo. Saasoo kale waa in ibn aadanka rasuulallah ayaa wuxuu yiri waxaad adiga jeceshahay, hadday soomaaliyo dhan saas u dhaqmayeen guulan gaari lahayn, waxaad adiga jeceshahay yacni walaalkaa la jeclo waxa weeyaan wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Yacni xadiis aad iyo aad u fiican weeyaan haddaynu ku dhaqmayno runtii waxbaba inagama xumaadeen. Marka waxa weeyaan waxaan halkan isku hayaa labo muxuu ahaa laba shay hadalkayaadi ku badinen, waa saliid saytuun ama ku haystaa waa ujeediin saliid. Waxaad marinaysaa keliyata, ani kuma oran meel kale maray, meelaha madowa wejigaaga, jirkaaga, meel kasta oo madow ah ayaad dhinac ku siinaysa, ayaa saa farta ugu marinaysaa dhosh dhosh, yacni wejigaaga madowdooda ha ku isku cadaynin. Ani waxaan dhahaa meelaha madowga ah maray hadduu ilaahay yiraahdo insha allah. Saliid saytuun waaye hadda ilaa laba qaado dhereer waaye. Waxaan ku darsan doonaa halkaa wax ii yaala
markii soo dhaqan waa idin sheegay, ayaan horaan idin sheegay. Kan waxa waaye ka cuntada maaha kan dhaqniinka, labay u qaybsantaa. Hadduu ilaahay yiraahdo wax kasta oon soo qaada waa inaa idinka jaahil fiya. Hadduu ilaahay yiraahdo waxa isku darsanaya baking soda iyo saliid saytuun. Hadduu ilaahay yiraahdo waxa samaynaysaa hadaba meel alla meeshii adiga ka ah dhuxul, yacni dhibic madow, dhibic madow, dhibicda soo qaad, dhibicda mari, that's it. Markaasaad beforena aad jirka ku xadmarisaa dhegta hoosteeda, maybe inaad alert ku tahay, maybe labadan marka la isku daray inaad alert ku tahay. Weliga ka digtoono ka dhowrsano wiil haddaatay, gabar haddaatay, wejigiina ka ilaashada. Hadduu ilaahay yiraahdo dhegta hoosteeda mariya, dhegta hoosteeda mariya, meeshaas way jilicsan tahay ama gacanta hoosteeda mariya. Hadduu ilaahay meesha baabacada ka dambeysa ee maaragtay dhudhun maa la dhahaa, meeshaas xagga sare maahan, xagga hoos gacanta. Hadda waa taasaa waan isku daray, isku dar, waad soo qaadaysaa fartaada mee alla meeshii ku madow, dhibic ku sii, dhibic ku sii. Hadduu ilaahay yiraahdo markaa ku siiso labadan isku daray, hadduu ilaahay yiraahdo dhibicaad ku siinaysaa, very very good weeyaan. Meel kasta uu ku madow iyo waxa weeyaan wax aan hubo weeyaan maaha wax kale, dhibic ku sii saa u mari ku dah aduu half an hour ku dah an iska dhaq continuous wad maalin kasta mari. Hadduu ilaahay yiraahdo madowga oo dhan wuu kaa baxayaa, wejigaaga wuxuu noqonayaa dhibicdii madowday way ka guureysaa, ee wejigaaga haleynaysay, fool xumaynaysay. Hadduu ilaahay yiraahdo walaalaha waxaan ka cod, waxa idinka codsanayaa inaad sii sheer garaysaan walaalihiina, aad arkaynin fiidiyoyada soo dhigaya u sheer gareeya. Adigoo aada u mahadsan, khayr ilaahay kaa siiyo, ajari xasanaad allaha kaa siiyo haddaad samayso. Haddaad nagu cusub tahayna channelka saad ku garayso, mar walba waxaan idiin soo dhigi doonaa fiidiyo aad ku baraadaan oo aad guul ku gaadaan oo search ah oo aqoon ah, insha allah. Hadduu ilaahay yiraahdo oo la hubo muxuu hayto. Waxaan kale oo aan idinka ka codsanayaa subscribe-ka, like-ga inaad ku samaysaan, like-ga ku caawisaan, share-ka. Hadaa subscribe-sos oodan kambalaalka taabana dib iyo arkimaysid, maalintaas bay ku kadido waa daawani khalaas. Hadaadan bambaleelka taabsan, ifan hadaad subscribe garayso oodan taabsan kambaleelka video soo dhiga arkimaysid. Markaa subscribe-ka iyo kambaleelka ba isku darsa. Hadduu ilaahay yiraahdo saad u aragto wax kasta oo soo dhigaya, hadduu ilaahay yiraahdo alaabta waa isku darsan labadii shay. Wakaasaa dhibic kasta oo ku madow, meel kasta oo ku madow oo jirkaaga ama wejigaaga qayirtay oo kalar kale ah, insha allah saasaad u marinaysaa meeshii. Waanaad ku wadaysaa in muddo firishka kale meelaha caanahaad gashanaysaa, saddex beri way kuugu jiri kartaa, laba beri way kuugu jiri kartaa, in yar baqaso. Hadda aniga waa yaro badiyadu, in yar qaso markaas laba maalmo, maalinta xitaa laba goosad farood mari kartaa meesha yaree madowda ah. Maalinka saasaas u maray way kaa guuri doontaa insha allah, way guuri doontaa. Maqaarkaagi isku kalar ayuu noqon doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad. Waxaan isku daray baking soda iyo olive oil insha allah. Tu waxa weeyaan laba waxaan isku daray hadduu ilaahay yiraahdo. Intaas ayaan maanta idinka tegayaa. Waxaan idinka codsanayaa si sheer gareeya inskabraakii kambaleelkana taabta insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.